kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka qofka qof ee telefishinka goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland barnaamijka qofka qof waxaa toddobaadkan marti ku ah injineer faysal cali waraab guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee ucid mudane guddoomiye marka hore ku soo dhawow barnaamijka qofka qof ee telefishinka goobjoog asalaamu calaykum waa mahadsan tahay marka hore bal mudane faysal waxaad nooga warantaa sidee u aragtaa guud ahaan maanta xaaladda somaliland ku sugan tahay xilli dalka muddo ku dhow sanad ah uu madaxweyne ka yahay muuse biixi cabdi bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin horta alxamdulilahi rabbil caalamiin sanad wax nolosha waxa u fiican nabadgeliya amniga u fiican marka nabad baan ku noolay alxamdulilah wax qalalaaso oo jira iyo wax dhibaato oo jira ma jiro marka waa ilaahay mahad weeye roobkana waa da-ay haddana wuu noo da-ayaa marka wax ma arka dhibaato taagan hadda tallaabooyinka ilaa hadda uu madaxweyne muuse biixi qaaday sidee u aragtaa ka faysal ahaan adigu allah hadda tallaabo qaaday oo meejaro weyn bala ma aragtaa dagaalka tukaraq moojaane tallaabaan in socon karnaa hadda 8 bilood amba 9 bilood uu qaaday oo maganaasa lagu qiimeeyo ma hayno dagaalka tukaraqo kale sida aad aragtaa sa hadal qaad dagaalka anigu taageeray in fact marka laana waxa weeye dawa in qofku xuduudisa dalka in xuduudisa tagaa ahayd laga aad iyo aad marka waan ka soo horjeedaa maadaama xuduudisi tagi waayay oo laba jeer inay soo celiyay inay garow qabtaan at least ay bal xad ka sukaan de ujeedada ma lahayn ujeedada yeeshaa ujeedada anigu taageeray waxa ahayd inuu xuduudaha sugno ani platformkaygiiba ka mid ahayd markaan ordiyey inaan xuduudda sugo ilaa xuduudda bariga ahayd de markaa markuu tagay halkan waxaan islahaa uu soconayaa laakiin de imaka waxa nagu noqotay uun maganaasaa dhibaato taagan oo de aan la gaarin ujeedadii loo aan filinay in la gaaro waxaa tiri dagaalka weli lama gaadhin halkii xuduudka somaliland dagaal dad baa ku dhinta dad baa ku barakaca sida la sheegay weliba tukaraq dad badan baa ku barakacay dagaalkii ugu dambeeyey arrimahaasi dagaalka ka dhalanaya sideed soo dhaweynaysaa adigu horta dagaalkan wax provocation waxaa keenay soomaaliya ciyaalkan fadhiistay magaraansaaye madaxtooyada xamar aan ka xumahay ayaa magaraansaaye ayaa keenay oon garanayn dhibaatada ay keenaysaa magaraansaaye provocationka yarka jabaal iyo siyaasadaas ahayd wada heshiishinaya dadka is ogolaansho laakiin waxaa tan soo dedejiyay magaraansaaye farmaajiyo iyo magaraansaaye iyo ninkaa la yidhaaho jamaal baa soo dedejiyay it was good action bay ahayd action fiican bay ahayd laakiin de way sidii halkii la dooni may gaadhin waana ka xunahay dadka ku dhintay aad iyo aad baan uga xunahay barakac anagaa soo aragnay barakac ree somaliland magaalooyinka ilaa ceergaaw mar bay madhnaayeen ceergaaw ilaa gabiili mar bay madhnaayeen laascaanood iyo waxa lagu jiray dhulka somaliland iyo boorama la deganaa laa magaala la deganaa the whole thing was empty bahayn marka we know how suffer anaa qaxay waxaan ka aqaana waan cabnahay raxniinka mafilmarka intii xuduudka dagaal lagu tegi lahaa iyadoo waanwaan iyo arrimo kale aad ku waan wadnay de dhulka badanka waan wado tita khaatumo aba hadalka la wadnay cali khaliifa inala joogay gurbi khaatumo nagalama mutashan in fact mar waxaan yeelahay maanala mutashan marka arrintaasi yaan idinkala tashan de madaxweyne waa mutashan marka mutashan marka arrintaasi backfire bay nagu yeelatay aad iyo aad ba ugu yeelatay aniga waa dembilaal naga dhigay loo qaatay aanu waxa lanaga daayay dacaayaddi baa lanaga dheereeyey dacaayad baa lanaga dheereeyey marka dagaal aan propaganda hadda naga adkaa siyaasadda la soconin khasaaray keentaa iyo magaxumay keentaa somaliland ciidamadeedu horey umay joogin tukaraq waxaa tiri anaga baa dembiilayaalna laga dhigay tukaraqna markan dambe way gaadheen iyagoo oo gambare iyo meel u dhow ka kacay sow markaa inaad meel aydan joogin markaa tagteen ood meel kale tagteen soo duulaan bay aad ahaydeen lama odhan karo saan kuleeyahay saasaa loo arka saasaan kuleeyahay dembilaal naga dhigay laakiin dembila ma ahayna dhulkiisii tagay waddankiisa hadaad qabatid de duulaan matid duulaan matid cidna nooma xag nooma diidi karto inuu hadda inaan baran tagno maalinta dhawayto yimi magaalaasaa cabdiwali gaasimi magaalaasa baran
ayaa xaq baa u leeyahay inuu tagno laakiin waan ka joojinay aan joojin waxaan leeyahay balhandaray maadaama imanka isagu wuxuu awooday ahayd magaalada saaye macaawinooyin uu waday inkastoo macaawinahay kuwiid bixisay macaawinada badankeeda haddaa waan ka joojinay anagoo leh oo laakiin bixinay digniina bixinay wagaag muuse biixi ama xisbiga kulmiya markii uu guuleystay doorashadii sanadkii hore dhacday waxaa tiri annaga iyo kulmiya guusha waanu wada leenahay hadalkaa maxaad uga jeeday sama oran waxaan ku yidhi anagu xisbigan kale waxaan ku canaananay shiiciin baan iyo sunni baanu keenay baan ku nay xisbigan kale waxaanu ku canaananay inuu gacan saar la leeyahay magalada saaye soomaaliya oo la leeyahay secret agenda la leeyahay heshiiska hore la galay ayaanu ku xamilinay maadaama hadduu markii aan ninkaan isku mabdaheen uu helay xusbi ahaan okay baan ku yidhay uu ka fiican yahay shiiciga baan ku yidhay marka xantii waddani lagu eedeynayo inuu soomaaliya xidhiir la leeyahay ma run bay noqotay secret ba ilaa hadda ma ogin laakiin kulli waynu ku tuhmay kaambeynkii markaan joognay dhowr jeer oo secret u baxay oo iskurana markaa kulmeen anuu sheegin waxuu la kulmay cabdiraxmaan dhowr jeer buu kulmay tasaas baan markaan diiradda u saarnay tuhunkuna galay ma waxaad doorbidaysaa in sidaadii la shaaciyo kulanka uu cirra la kulmayo aad ku eedaynaysa qofku waa inuu ma xaaran maha in la sirid in la shirtid soomaaliya siyaasiyiintooda inuu waxba naga dhexeeya laakiin maaha inaad heshiis hoosaan la gashid wagaag mudane guddoomiye waxaad ahayd murashixii ugu codka yaraa marka la eego doorashadii sanadkii hore ka dhacday somalilan saddex jeer baad tartantay saddexdaba kaalin saddexaad baad gashay ma noo sheegi kartaa saddex sababood oo sabab u ahaa guuldarooyinkaasi ama inaad natiijada intaa le ka keento doorashooyinkii somalilan ka dhacay very simple horta doorasho markaad gelaysid kusoo talagala daadhicis iyo helisba laakiin objectiveka aad u gashay doorashada ayaa muhiima anugu waxaan u galay dalka u im inaan soo celino qarannimada iyadii lixdankii ilaa inaan soo celino oo si nacasnimo ah aanu u bixinay aabayaasha u bixiyeen oo anoo dhowri soddon jir ah toddoba caruuro wata oo mishan bilow jir ayaan qaxay oo laigu dilay reerahaan laigu dilay aan u baqay in lagu dilo inay taas caruurta ay ku dhicin dabana ayaan horta u sameeyey markaad eegtid ilaa isku eegtid aniga iyo isku eegtay siiraay isku eegtay riyaale isku eegtay everybody fishinka aan leeyahay iyo brogaramka nalehi ma jiro laakiin factories kale jira lagu fuutay meesha maa jira yaa jira factory oo kow qabiil tahay oo laba tahay lacag tahay inaas doorashadii hore markaan galay 2003 I remember maalintii gelaysay foodka loo dareeriyay safiirkii maraykanka markaa ayaa i weydiiyey mansuur maxaad lacag haysataa kasaa kun iyo shan boqol waan haystaa inaan abrodagtina islaba kun birta iisoo dirisaa waan kuyidhi si muraaqibinta anaga se bixin jirnay waana dhacdaa adduunka imaka yarkan la yidhaha Justin Trudeau ee haystaa imaka muxuu ahaa Canada he was the smallest buu noqday smallest buu natayaha laga bixin kari waaye marka luka kale wale ADSK wuxuu noqday smallest body buu noqday bukhaariga markaan maxaad bukhaariga Nigeria afar jeer buu orday this happens laakiin waxa weeye muhiimaddu never give up weligaa sii dayna ujeedadaadi siyaasaddana ha gelin haddaanad objective lahayn ood lahayn inaad raad ka tegtid maaha siyaasaddu maaha siyaasadaas reer soomaaliya ya iyo badan soomaaliya inaad lacag ka samaysatid siyaasadu waxay legacy ka tegtid legacy taariikh faacande taariikh maa tii siyaad bare taariikh fiican marka waxa weeye my first objective-ka ugu weyne horanta u leh ujeeda waxa weeye inaan dal yeelano soomaaliya way jirtaa system as my friend tan kale waan gaara insha allahu tacala intuu isku yidaayo kankan it's a matter of time hadda caafimaad in nafta idaahdaa marka haddii ay jirtay ujeeda siyaasadda usoo gashay adiga maxaa ku diidayay si aad u gaadho ujeedadaadii inaad isticmaasho qabiilka iyo lacagtaba waxaan qabiilyad misma wada maraan iyo qaran meel ma wada maraan maxamed siyaad bare waxaa marku inqilaab ka sameeyey dacaayada ka soo horreeyay marka hore leeyay dowladda oo muslimaasa sameeyeen KGB du samaysay oo doonaysa in soomaaliya ka dhigto garabka reer bariga marka waa loo dabaaldegay loo dabaaldegay dadka u dabaaldegay u badna waxay reer waqooyi oo dareysa wasaaraa lahaa
مكدا ما روح نقضي قبيلي مكدا روح نقضي تشلب مكدا فاملي جيسي اسقف صحيحتا با با بهي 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 بلا دات قبيل مودرنستيتي قبيل موضة كانا كانا دات واي مكا صومالي وحورتاك هور المركيدة هو حوي قبيل بحورتاك قبيل هي مودرنستيت موضة قبيل وحاضيه مدى انستوشيس على غلاسو او لو ان اوردر سميستو قبل ويسك سوليا مرك كان كان معلمي هوري قبل قبتي سوري مع مش البري عقل ما نغلي تشني سلطان ما نغلي تشني بيل داتشي البا لو بي يا واس وحش وحش قين انستوشيس مرك قبيل انا قبيل كمان كورين انا بين قبيل مرك قدومي هدي اد اوغتاي قفكا قبيلك يلا عقتها استعمالا ادغونو قف قول ديريا ديار وها لهيد محل لبدا استعمالو ويدي مانو جيدا لبدا استعمال كان الله ويش قبيلك ما كانوا ما كان يعني قبيلك لا ويش قبيلك لا ويش ما ما حتى قبيل صار وها ارا استعمال دو كيلو تي حق حج ساي حج ساي حج ساي محو كم فايده بس انت هيك هذا الشيء هي كو عدي اديغا الله اكبر بس انت كان الهي وحي يقول كان مايو لكن وحن في اليوم هرجيسان كيلو ina hargeysatay wakiil ah waxa aan mar afraad mid soo sharaxaysaa se ma jirtaa qorshe kale oo aan adiga ahayn in la iska soo sharaxo xisbigaaga uu xisbigaaga cid horta cid waxa uu darnayd waxa weeyaan mushkilna haysta wa leadership ma haysan xisbiga ma ka heshiis qof ideology-gaagi haya ma ka heshiis qof program-kaagi fulinaya ma ka heshiis qof vision-kaagi qaatay ma ka heshiis qof strategy-ad dalle wa ودي بكرتها وشريحي كرتها لأن هذا حكوة قول إن البوليسي قاعد صوته لكن ده كان ده برينسيبال لهم وده كان ما كسر مالنا الكرسي هو وين حمر تجي ما يحس بالعك وين يحس بتجي ممكن قفكو يحس بالسوق قريه برنامجكو يحس بقى ودي بناء شرعي سمينا ما أخريها ما كان ما كان على ضن هلا ضن يرى وحبرتي أو جرانسا أو فيشني يا وأتن مرة نك قولك بشرح سميانوها جمال بن سمي فيرست تايم ما كان قال لي دور شدي دور شدي أركين أنا أرتي أنا مريكرين ورين نن إسكدة أنا قوم كني مكان سليدة ما كده حكوا في الجروبي ما ده ما هاش كونغرس ما كان هذا نهلو وف توش كي يجي قاضي هالكيسي أولت لكن لا هذا مش لنا هيسا ولا ولا كلاس ليدرشيب انا عايز اول صدق حسب بعد ايه واحد باي بين كل سوتش لها مشر ادري لكن هنكي ولي مكو جوتش راي يوم الدوني سارة ما افراد سوتش راي مكو جوتش راي هنكي انا ولا الا انا هنكي قارو ما دي تيرا بيت ماضو كبه معي ان لا انت هليو قف يبدلي كرا او ميسان كي لو فيشن كي او حقناي marka doorashada soo socotay madaxtinimada markuu muuse biixi dhameysto qorshahaagu muxuu yahay ma in aad adigu soo sharaxdo mise in aad cid kale ka hor tidii waqti ilaahay naga gaaray subhana wa taala subhana wa taala ilaahay sala naga gaarsiyo dalka nabad gelyaan naga gaarsiyo magana kan wali aniga wa taagan yahay muhammad wa taagan tahay hankaygi in dalka magacan ka qabto waxaan hubaa in dalka ilaahay gacan uu qabto waxba kaagaagay laana war aragtay dibu balan socda shalay tamaan ka fiican salaayto ma faalo sala laana markii marku qofku kursiga dooniyo walaba qof ofna wuxuu leeyahay agenda oo leeyahay haba baylaha halka ka qabo baylaha halka ka qabo baylaha halka ka qabo qofna kursigu mid doonayaa ma qofna mu kursiga helo u dhamaaday agendis baa madax Soomaaliyeed inta u balanay waxa weeye waa kursiga gudoomiyadigaba waxa lagu weeyay inaad xisbiga cid kale oo galeen adiga mooyaan انت خوفا صوص على اسم معرك انك انت صوت واحد ودك حكومه انت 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 انا اقفل الحديد يا انت اقفل الحديد اسمك ما اقفل لكن قف اقام كل اللي شاف وكان كان حيو حسبك ما انت مجرم ما كان بده يحسب وسيكي اوضو بابو محمد حاج فرع حقوق السمي صمو بابين كوا الارض دون تكون حسبك حدا قف سترونج بيرسون هين وباباي waagaag waxa inagu soo foolay sanadda 2019ka bisha March loo qorsheeyay in ay qabsoomaan doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka kulamo ayaad idinkoo xisbiyada mucaaradka ah iyo madaxtooyadu aad yeelateen ama xisbiga kulmiyabaan idhaahdeen si xal looga gaaro murano ka taagan doorashooyinkaasi oo xisbiga wadani wuxuu soo jeediyay in guddida la kala tiro
halka waliba ay jiraan arrimo la xidhiidha saamiga qaybsiga iyo kootadii haweenka iyo beelaha kale ee loo sameeyay. Arrimahaasi ilaa hadda halkay marayaan se maxay tahay waxa rasmiga ah isku diiday marka laga soo tago in wadani uu leeyahay gudida hal kala diro. Wadani wuxuu keenay nasiib darro ah ruux inuu la kala diro sagaalan laga dhigo oo loo kordhiyo xusba saddex qaato. Xusbiyaha isla ekaadeen fikrad anaga iyo waxaan ahaan jirnay kulmiya wadi jirnay ahayd marka mucaaradkeeda 2008-2009 aan ahaan jirnay. Laakiin hala kala diradaasa dheeraad ku ahayd waqtigeediina ma ahayn wax ay keeneen oo fidinis oon ku kala dirana may keenin oon ahayn maxaanaga noogu dhawaaqi waayeen imaanse dameeshka soo qaadnay. Marka arrinta markaa annago doonnay inay doorashadii loo diyaar garoobo oo kuraasyada qaybiskoodii galna oo bishii hore bishii julaay 19-keedii guddidaa soo saarnay ayuu 2020-kii soo saaray go'aankaas marka wixii dhowa kala kaceen. Dana xajkii baa la tegey waxaan nimid dalkii oo kale taagtaagan marka annagaa bilownay inaan isku keenno annaga madaxweyne ka codsanay inuu saddex xisbi isku yeelo isla fadhiisto si fiican buu isku yeelay guddiyaal baan sameynay guddi madaxweyne la fadhiisata iyo guddi kasoo talisa lixda qodob ee horyaala doorashooyinkii oo mid ay tahay kow ay tahay hala kala diraday uu keenay kulmiye u wadan laba ay tahay magana saami qaybsi kuraasida saddex ay tahay waqtigii oon dhowey oo kulli dib u dhacaya afar ay tahay dhaqaalihii shan ay tahay xeerkii lix waxa weeye tan guutaa dumarka wax caqli galamaa taas waa iska constitution ma dadku ma ilaab kicinayaan. Marka bahashii balownay waxaan isku nay bisha 2020-keedii saddexdii xusbi saddex guddi anay cabdiraxmaan waan ka qayb galay isna waxaa mataleeyey madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaan ku heshay anaga kobor ma iskeenay waxaan nihi idin war ka soo kaca hala kala diro oo maadaay waqti uu dhacayaan 2019-ka oktoobar waqti uu dhacaya shaqadan ha inoo qabteen hadda registration-ka ha inoo wadeen marka waqti uu dhamaadana qoladan ha ogolaata in sagaal laga dhigo sagaal labaa lagu daro taasaan ku dhexdhexaadinay maadaama anaga kulmiya isku waqti ahayna waxaan anaga kulmiya ayaa arrintan kasoo tashanayna saddex jeer maan kulmiya fadhiisanay saddexii jeer baa way diideen maka doratan kala baxna kartan waa albaabad waafilay watan wada hadalay marka imika cilad waxa weeye waa kulmiya awliwa madaxweynaha weeye lanna maka nala fadhiyana maku guddidiisu rayga keenay on the table way badankooda u guuxay waxaan jis breakthrough bala noqontana waxa weeye waa muuse bixi ayaa ka dambeeya xisbiga kulmiya uu diiday soo jeedintiinii la xidhiidhay hala kordhiyo ama hala kala tiro idinku tallaabada xigtaad qaadaysaan maxay noqonaysaa markaa doorasho dhicimayso haddaan maxay doorasho dhicweydana kuwana mar dambe loo kuniya ma jirto xalqis jira shir beeleed baanu qabanna markaa nagu fursad mayso inaan shir beeleed qabanno demoralization waa dhad waa dhintee markaa waxaana dilay muuse bixi kareysku wuxuu ku xun laakiin waan iska fadhiyayana shan sanadood qaban maayo doorashana rabish kale waa inoo fadhiyayana dowladda hoose iyo magaalada saaye waxaan meesha fafadhiya bilaa macnahe ma dhacayso sababta ay u kala diri laayihiin ama loo kordhin layahay maydiin sheegaan guddida doorashooyinka ama ma sheega doorta kala dirka anaga baan ogoleen kala dirka anagu ma ogolin taaqudeed la ay dambi gale waa maxay noobka ay dambi laakiin markuu waqtigu dhamaado xaq baa loo leeyahay soo celiyo xaq baa loo leeyahay bedelo oo fiican kay waa soo celiya Cabdi Fatax soo celiya ma isaa u qasba kala ciro iyo kuna iska hadlayaan hadii labadoodu way khasaare kay hala kala diray kaalay inay wax ku dhin maayo waan qutus doonaay iyaguna waa gudoomiyaal noqonayaan madaxweynayaan shir beeleed baan qabanaa waa back to square one yaan ka dhigana marka goormaa shir beeleedkaasi aad doonaysaa noofumbar ku qabanaya 12 November 13 November markii isaga la doortay ayaan soo jeedinayaa la qabto halkee waa laga tashan doonaa laakiin concept kaas uu noqon doonaa sanadkuna 2019 ha maalin oo fadhiyaa bay kulatay marka sidee loo arki karaa Soomaaliland inay ku noqoto halkay ka timid yaa ka madax yaa karis waxa ku xuno soo kuman taa war wadu ka soo soo muujiyay waxa la tii noo fariin doona madaxweynaha oo kaleen doomraad oo gar qaadanayna
sidii asnaantu ay noqon doonto sidii asnaantu oo fashion asnaantu ay soo gaani wadan ismiid dilin tiin buu ku walaa marka awood idinkoo xisbiga qaranaa shirbeelad dadka isku yeedhaan maleedii walaan labada xisbo walaan walaan awaal walaan anaga anaga ka dad badan adu joojin waayo muuse wax maqli waayo dagaanaga u furi doona haddu madaxweyne diidan noqdo weeyimso wax noqonaa nin reerad buu noqon doonta italy intaa shirbeelad qabalada soo lagama haboono oo inaad xal kale raadisaa dafro xataa maniga diiday 7-9 halaga dhigaa xal dooniga xuu diiday ay kula taagay isagoo soo weydii bagag madana gudoomiye waxa jirtay kootada haweenkood carabka ku dhufatay sadoo aragtay ka xisbi ahaan ma jirto wax kooto xaleela koota waxa loo qabanaya dumarka loo qabanaya waxa loo qabanaya dadka laga tiri badan dumarka 406 ma weeye soomaaliland dumarkooda ma way gaarin waqti ay taliyaanba qabyaalad iyo qurum ila soo gaana asxaab kugu jira waa aragtay asxaabta meel ka hadda soo aragtay we have to first educate them waxa wanaagsan kuwa wanaagsan cabinetka lagu dardaro jijiyada laga dhigo laakiin iyaga u badan ha isku footeeyeen aan lala gaarsiiyo heer oo tolki u faateeyo dhexdintad u footeyso hala gaarsiiyo magaalada in gaal inagu imboos kareyso magaalada saaya ima kuwan soomaali isku sheegaan dowladda ahayn 130 inaan bixiya ingiriiska oo 100 sano horteed u ogaaday dumarka in footeeya 21% bada baarlamaanka laakiin ma aha in dhaqaalna sameeyo ma aha in waxaan anaga distorka waxaan ku jiray soo gelisa ma si ki ku fsey maanta oo tala diidi oo kale in soo gelisa ma marka waxa jira fikir aad ka leedin ka xisbi ahaan arrimaha kootada iyo takataana warka soo jira phone the bigay koota do barlama seeniyo waxa laga buuxinaya waxa laga iyaga kuwaas oo baahan exact beela kale tan oo haybsan hadana oo tira aan tira yarto qofkeen kare ma jira kuwaas oo kale waa la decision making si usoo gelin laga sheega laakiin do markan 406 ka magana siyaasad gareen qabiil ku farsanay waxa madana gudoomiye doorashada hadiiba ay dhacdo ama aad aragtid in ay waqtigeedu ku dhacayso baarlamaanka iyo deegaanku waxa jirtay in dadka la diiwaan geliyay ay aad u koobnaayeen marka la eego dadka reer Soomaaliland ma la furaya diiwaan gelinta marka way furantaa qodobada harsan ba way wala furaya dadka ay baan gaalay isku gaana ku yibri ka gaar waay ku meeshoodi bedelay ila lix talaabo u baahan baga siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliland maanta taagan bal maxaad ku micneyn lahayd Soomaaliland si ma horey baa u socotay waa dad way dhimatay waa dad siyaasi dad ma shaqeynayso laysan ma tashaa siyaasada Soomaaliya oo shaqeyn oo kharashyo taagan way dhimatay ma shaqeynayso we are nowhere xafiis baa la furay maamulka Brussels xafiis baa la furay ma siyaasad xafiis waxa weeye noqota very active noqota saaxiibey yalata wadama yalata ku taagan wadan qurmaan saaxiib sameeyay ma jirto waa ma siyaasad dibadeed ma leh siyaasi miiriye ma lihin istaraatiij miiriye ma lihin afartay ciyaasto iyo joogay yar yar joogay xamar banaga adka siyaasi dibadda soo ordiya marka siyaasadii dibadda waa zero waga waxa jirtay dhawaan Saudiga tagtay adiga iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland wafdi hoggaaminayo calanka Soomaaliland waxa laga taagay qasriga Saudiga shir baad ka qayb gasheen sidoo kale mas'uuliyiin Saudiyaan aad la kulanteen Saudiga maxaad ka doonteen Saudiga anoo horta wafdi kuma saaray waxaan xajay iyaga la xajay Saudi xajay madaxweyne ku xigeenka anoo hodeelkii ku jiray baan markay joogay magaalada isbaas jidda sidaan u dhalkeed ka soo jeemay i dhamaatay haj laakiin wala asoo waxa asoo boqorka si fiican loo qaabilay boqorka way arkeen hadana mar dambana waye waa la shareem kana saaya dad sarsare oo Saudiga Saudi aad buu xiseenaya Imaaraadku aad buu xiseenaya adduunka aad buu xiseenaya Soomaaliland Soomaaliland waxa way wajigi Soomaaliland oran jiray Maxamed waa baakiyarkii waa taaradii duuga istaraatiijiyadda Itoobiya ayaa adduunku ilaalinayaan Middle East-ka ee 750 bilyan oo dollar ay maraan badda cas waa annaga marka saas u xiseenayaan laakiin ma haysano capacity dowlad awood ah oo ka mid dhalin karta hadda ma jirto
gudoomiye waxaa hargeysa laga xusay sanad guuradii boqortooyada sacuudiga state state sano ay ka soo wareegtay adigaa ka qayb galay sacuudiga oo idinkaa tagay idinkoo kala duwan mas-uuliyiin xisbiyada mucaaradka ah iyo dowladdiiba ah maxay tahay waxa sacuudiga ka soo galay soomaaliya sacuudiga soomaaliya abka ab saaxiib ahaan yaa carabta ku daray soomaaliya cumar ataa ku daray calanka marka laga galay soomaaliya cumar ato waxay ku yaqaan sacuudiga soomaaliya sacuudi ma uqun xitaa annaga ilaa sacuud la shaqaynay maxaa ka jira in saldhig militari sacuudiga soomaaliya ma jirtaa inuu doonayo inuu saldhig militari somaliland ka doonayo ma jirtaa imaaraadkiisa way isku xidhan yihiin laakiin hadda weli ma hayno jabuuti isagu leeyahay laakiin imaaraadkan loo siina sacuudigu ma danaynayaa maalgashiga somaliland aad sacuudigu wuxuu doonaya inuu diversion ku sameeya diversity ku sameeya dhaqaalihiisa inuu dhaqaalihiisa ku koobnaanuun oyalka sidaa awgeed wuxuu doonayaa inuu somaliland mineralska iyo oyalkaba ku badan inuu gashado doonaya iyo kalluunka iyo dalxiiska wadankan waa wadan qaniiba wey laakiin hogaan male leadership ma naasto leadership qorshe marka arrimahaas sacuudigu danaynayo hadda u samayseen idinku ma jiraa marka loo eego arrimahaasi maalgaaaaimanaya window shomag bay samaynayaan iyo halkay doonayaa maalgashadaan lakin anigu jawigii nabadgeliyo iyo sharcigii soo dhaweynayay ayaa la samaynaya warbaahinta qaar waxay qortay in hargeysa uu yimid sarkaal ka tirsan sirdoonka mara sacuudiga arrintaasi maxaad ka ogtahay waa security waxaas wax security lagama hadlo wagaag mudane gudoomiye isbedelada geeska afrika ka dhacay ee etoobiya horseedka u tahay gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi goobaha uu saamaynta ku yeeshay waxaa ka mid a deegaanka soomaalida oo madaxweyne cusub yeelatay isbedeladaasi ka dhacay guud ahaanba geeska afrika iyo eritreya somaliland sidee uga faa'idaysan kartaa bay kula tahay adigoo eegaya siyaasadda arrimaha dibadda somaliland waa kaarka qores kan imanka reer soomaaliya ee iska dhex boodboodaya farmaajo yaas waxale wuu contribute garan kama jiro xuduudihiisii ma haysto dowladdiisa maha dowlad babolara oo taageero badan haysata marka waa iska magacaa soomaaliya dee gaalo iska ixtiraaftay dowladdan soomaaliya la ixtiraafay waxaa loo ixtiraafay in dana laga seexdo wax laakiin dowlad jirtaa maaha laakiin in maraynka waa laga arko intaasoo waddan baa degan oon fiise weydiisan oo xalana waa waddan kale oo turki baa joogo iiraan baa joogto shibilaa jiniya jan baa jooga in laga soo seexdo dowladubayar laakiin annaga dad la neglad garayn kara maaha soomaaliland of the end of the day ethoobia waxay ku qasbantahay soomaaliya waa strategic partner 700 ilaa 750 million oo dollar ayaa soomaaliland ka hesha anugu 10 million kama helno watan dooniya marka inaanu ka negotiate garano markaama interestka ethoobia wuxuma saarna soomaaliya waa somaliland markaa waan la jaanqaadina kilashanaad hadda anaga sameynna magaransaaye casuunay oona lefta imanaysa waxaan casuuminaa kuwa kale dulmi la dirirkaan casuuminaa waxaan doonnaa siyaasadda kilika shanaad anigu dhowr shilan sheegay annaga kilika shanaad wuxuu noo yahay sida bariga iyo ukraine u tahay russia s our people anaga ku nool anaga adi reerkiin uu joogaa cid reerkiis ka maqay ma jirto waxaan doonayna siyaasad nabadgelya oo wanaagsan qoomiyadaha la noolaad ka sameyno soomaaliya degana sidii ilay inaanu reer xukumin si fiican loo xaasa oo wixii soomaali kale jejebiyey iskudarkii soomaaliya soomaaliya cadaaladarii qabyaalad baa kala jebisay tii baa ka dhacday kilika shanaad sameye ina ilay si aana tii u dhaqin in soomaalila mideeyo soomaaliyana halka madoona ka hagaajino taa imanka muuse ajeegse khayray farmaaji lehayn ra-iisul wasaare madaxweyne is jok jok qosolka tan halka manu ka hagaajina will bring them here haddii la yidhaaho siyaasiinta waan ugu yeerinaa halka waan ugu yeerinaa differencekoona ka saan mudane gudoomiye waxaa jirtay hadda isbedelka ka dhacay deegaanka soomaalida dowlad deegaanka ethoobiya madaxweyne cusub bay yeelatay calankii baa la bedelay onlf dad taageersan baa madaxda qayb ka noqday oo onlf imika ethoobiya uma aragto argagixiso isbedelkay qayb ka tahay hargeysa qalbi dhagax bad kusoo dhaweyseen oo onlf ka tirsan imankana waxaa sheegtay inaad onlfta kale oo dhan u yeedhaysaan hargeysa imanayaan
وأنا لفهر كيسوا لقد يبي شري ما أنت ولا جوسو دوينا يا سبدل كاسي ساعة ولا عاي أزوج محاسكم يعني هاي هكذا أنا وأنا في الدير ما نوين وأنا في آه أنا وساس سو ما هذا الشيء كسي مكلا بابورة نجيب جوبي وأنا رفت سو ما نقال سو ما يعني نجيب بابورة نجيب دوبي وأنا لفهر لقوم يحيد شري هركيس ميا هذا أنا أسفار أسأله ما وقي هدي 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 لحيد شرينا أدمينستريشن كحيد شرينا هذا ما تشوفه maybe waa administration hore ma aan waxan ka hadlay today Somali policy Somali tanmaanta doonayno haduu Muuse dhageyesho oo yeesho aan doonayna in aan ka samaxdo in Soomaali halkan ka hagaajino Soomaali halkan baa laga abuuray Soomaali waxa ka laga abuuray shanta Soomaali oo Swedish ah waxneede halkan baa laga lahaa laga maleen xamar haa chowchera calanka ho halkan baa laga lahaa hawdu hore aan halkan baa laga halkan baan doonayna inaan sharafti Soomaali suulna waa been moo ka garow kiree garow abd adweli ilaahan Soomaali maanay Soomaaliga bi taariikhda daraadid reer garow waa bi Soomaali Soomaali dadka baal abalka ku xumaal ku waas laakiin dadka taariikhda fiican kulli waa Soomaaliland Soomaali mad Soomaali ka soo bulweediya waxa tiin miliye pool qaada Soomaaliya wax taray yaa Soomaali u dhintay yaa lixii afri lixda ka u dhintay Soomaali kaxsha todoba toaski aw dhintay halka ma laga dhintay soo ku inqilaab sameeyay markii lagu jeeday soo ku ciiray inqilaab sameeyay ya shan marka dadka Soomaali biyo hadalay Soomaali ku hadaaqaya double standard ki waa Cabdiwali iyo qeyr kibaway waxaas waxa keenaya manacsnimada Muqdisho iyo Hargeysa waa dad dagaalamay dowlad badartay adduunka markay dowladu aan dadka Victoriaska ay guuleysta ayaa sameeyay mustaqbalka dowladaha ma hayno SSDF oo laga adkaado dhoforqiga inay sameeyso kumar maab soo sameeyso ma USC iyo SNM SNM way sameeyso Soomaali way go'aamisay meesha lagu jabeeyay USC gudoomiye tanan u gelin arimaha Puntland waxa jirta ra'iisul wasaaraha Itoobiya wali madaxweynaha Soomaaliland Ismaaciil Arag inaanay Muuse iyo Abay Axmed Isaarag saaray waxa arkayaan waa one by one arabo isku saarayeen waxa jira qorshe dareeriye ah waxa arkayaan haduu de hada waa sarkiya waa qasb waxa weey arimo way kala horeeyaan wadamada jaarka ee colaada ayuu dhameynaya anoo colaad naga ma dhaxayso taa weey arkamay Soomaaliland waxa kaliya Itoobiya ka iibin jirtay waxa waha amaanka oo cidii amaankeeda lidi ku ah way u dhiibi jirtay ama way ka wada shaqeyn jireen ba ona laftan aan ku sheegayo laftarkeeda xubno ka tirsan waxay sheegeen in Hargeysa laga dhiibay oo laga geeyay Itoobiya arimihii way iswada bedeleen oo cidii cadawga u arkay Itoobiya maanta uma aragto heshiisyaal la kala saaxiibay oo dadkii ma aha kuwii hore maxaa maanta laga yibsan karaa Itoobiya amniga markaas waa Suudaan amniga ma aha oo jabaa amniga waxa jira extremist ba jira amniga jira bayrtis ba jira amniga markaas waa priority adduunka oo dhan waa priority waagaag mudane gudoomiye Brussels shirki Brussels aad tagtay waxaad la kulantay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo Hargeysa markaad ku soo noqotay si weyn baa lagu soo dhaweeyay roog cas baa lagu dhigay way ka duwanayd markii aad ka iman jirtay meelaha kale ama aad dibadda hawlo kale ka soo qaban jirtay soo dhaweyntaaga Farmaajana aad la kulantay waliba roog cas dadkaagii ku taagarsanay ku dhigan maxay loo micneyn karaa ma waxa taasi Farmaajo loo kulmay looma dhigeen wax loo dhigay nimanka dhamaan magaalada saaya ee dowliga inay isku kaay daraanigii dawladda ayaa galiyay media social media galiyay face wala xiraya qaabku madaxweynuhu uga hadlay inaad Farmaajo la kulantay saad aragtaa nimo qurux badan anu xusbi baan madax u ahay kal siyaasad baan kala siyaasad baan nahay aniga ana diidiyo shacabiga inuu diidiyo meel la taga maahan in muqsho ka dagac diidiyo kala sama jirto aan politician baan ahay haddaan arkay in dantida ku jirtay telefiib waan tagay adiga Soomaaliland wala faa'iido ay ku dhalay waxay sheegtay xukuumadda inaad ku matelin kulankii baan ku matelin aan matelin naftayna matelin dad Soomaa matelin horey baad uga hadashay dadka la kulma Farmaajo oo kale inaan qurux badnayn arintaasi adigina waad la kulmaysaa aniga hadlaya inta tagaan soo heesay sema aan ahay inta asalan oo heesay ma yaan anu siyaasi baan ahay have got policy baan ahay strategy baan ahay dan Soomaaliland baan wada meesh ka ogtahay laakiin aan arurta yar yar tagaan halka ka soo heesay siyaasa ya kwaas aanu kwaas kala madiga aniga marka ma waxa jira sharci gaar ah oo siyaasiyinta iyo shacabka kala xadinaya ma wax policy kala jaadan kala maayo anaga qofka reer Soomaaliland ee u taga ku barmaasho u heysa waa traitor anuma ma heysa wala soo xisaabtamay agaar dhukaliga ma ku inayo yareen
waxaan jooji ninkan ugu soo cabaynaysa hubka soo siinaysa iyo qabiilkan daaroodiska wadid daaroodisadaadaa khasaari doona baan ku yiday aabbahaabaa ku khasaaray daaroodisime adeerkaaye jooji baan qabiilka arintii deeqaha ayaad sheegtay inaad ka wada hadasheedaaha bixinayamadaa way socotay dadki waxaa bixinaya deeqaa dadka bixinaya shaqadale jamaal meelaha boodboodaya cudurka galay somaaliad galay anaga nooma go-an karo waad arki doonta kaa yarna hadaa jamaal kaa yar kii halkan taagtaa arki doonta afarse markay dhamaadaan marka farse ka dhamaadaan amba haduu dhamaystaba yulsiiordi magaag mudane gudoomiye wadahadaladii u dhexeeyey somalilan iyo soomaaliya intii labadan madaxweyne cusub yimaadeen waxaad moodaa inay waxoogaa istaageen rajo badan baana laga qabay in wadahadaladaasi dhinac un loo kala dhaco halkay ku dambeeyeen wadahadaladii saad u aragtaa anigu ilaa hadda ma garanno meesha ku sameeyey waxaana wixii hareeyey dee ninkan yarkan la yidhaha farmaajo wuxuu soomaalida ku yahay weerar xumaanteedu ka shaqaynaya marka qof xumaanteeda ka shaqaynaya ma wada hadli kartaan waan jecelnahay in horta kow wixii hore lagu heshiiye la dhameeyo waan jecelnahay maalinta waan lasoo hadal qaada waxaan aan bilaawda hadaladii si looga baxo waxaan cabdiweligan dal aan jirin kala soo socday soomaaliya dal aan jirin dalku soomaaliya soomaaliya ahaa where is puntland waa axmaqnimo reer xamarkaa wey reer muqdisho muqdisho ka dhex leeyahay puntland baa unahayo oo ka talinayaayo oo soo dhoweynaysa where is puntland garoweiyo boosaasule waa puntland oo dalka dhigay dal saddexaad yani waa dadka waa hamaj ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu diyaar u yahay isagoo arrimahan wadahadalada ka hadlaya inuu tago hargeysa weliba isagoo maxamed guuleed maaha isagu hadlay isagu walaweyn yahay somalilander laakiin waa mas-uul ka tirsan dowladda federaalka siyaasada laakiin walaweynta ma oga isagu waa dushu ka cutaayma oga isagoo siyaasada inuu iska aamusa weeye isagoo ku hore ma hadli jira aamuso hes not bad frontfrmaajan hadii hargeyso anaa hore uga jawaaba hadduu yimaado safaaraddii ha ka furabaan ee soomaaliya jamaas ay farmaaji ma warwarta farmaaja hor wadaan kuu sheegaya war farmaaja waa transition u baxaya ma farmaaja adeed xamur buu xukumi karaa iskadaa soomaaliland aadaadbeentamisaadaadhegeyso waa loo qaldamay ninkan rag isxumaynaya u fuuteeyey farmaaja is going tomorrow markii xasan sheekh la dooranaya waxaa tiri ka cunoo ka codeeya maxaad ula jeeday hadalka sheekh shariif baan watay runtaan kuu sheegay inuu soo baxo oo nin iimaanle adlis ah lakiin inaan ka yaraada sharmaasha intuu iska ohiye beri ra-iisul wasaare noqday dadku iska mooda ina hagaagsan alaad soomaaliya dhibaatadeeda nin baaxadeedii iyo waaye aragnimadeedii iyo garashadee le maaha wakaa diyaaradda ka degila kuba dal dhisan isku taswiraya marka in wadahadalada lagu qabto meel soomaaliyeed anagaa ka talina soomaaliya haduu anaga haduu iman waaya dowladda soo socota ka talino dowlad wanaagsan u dhisina faysal waxaad tiri waxaan doonaynaa markii qalbi dhagax yimid inaan siyaasiyiin badan oo soomaaliyeed hargeysa keeno yaad nooga sheegi kartaa markii imaada waad arki doontaa insha allah so maanta muhima ninkii isna waxaan doonaynaa halka maanta waa ilyas ba horta maanta yimi ilyas barre oo kenya ka yimi m b ahaan jir waxaan doonaya inaan keenaya kili ka shanaad somalilan siyaasiinta soomaaliya in halkaan tala siino xisbiyada mucaaridka dowladda federaalka soomaaliya ka tirsan soomaaliya hadda ka shaqaynaya ka mid yihiin wadajir dal jir xisbiyadaasi maadaamaad xisbi mucaarid aa tahay saad u aragtaa adase xidhiir moodaleedi mucaaridkaad casuumaysaa hadii ilaha yidhaaho laakiin ta xisbiyaa imika ma ka suurta geliya waxuu ka shaqaynaya anigu halka inta kainta ka soco afarti arrinimo ka baxo maashi maganasta alab burco ayaan tegi jiray intaan 12 ka baxo ayaan tegi jiray ceergaabo waxaan ku aafuri jiray ku suxurin jiray meel dhexe afarta arrinimo waa dhul nabada noqota asaabe ma muqdisho ayaa asaabe ka shaan karaysa ma wadooyinka mari karaya
يعني دد بين كنور بين كنور وهكذا فرماشي اللي مدحوينه وحي صومالي حي وحكومة حمر بانو حكومي وقوت كلها يا أخي مين يا أخي دد كني واضوا ما كان واحد دولنا حس واحد دون تهاشيك تاني ما كان له وين هكيت سن ركيبة وين ويرينا مدحوينه وكره ردنا وانو قابلنا طلام سيننا عد وحدتك ودك حرية وليبنا كوسك لقينا فنتم كل شيء ويو اسي ليس دي بحريسة ما محمد زياد دلك لقى صار دتك يزح حرية كل اللي حرية لوديب بينا كي راي أبي أوي لقى صار ودك كوي عري أي دورتين إني وعلي وجب يسوى مسكحي سطوبتي محمد زياد بروح سميني وكم مركبة دتك كوي عري مكان صار كريهودي وكم أنت دتك حر حرية استوى إلى على يانا شيرني لي أفرق سوي مادامي ويشول شو فرمايتس وحنا توس تون تاكتيس فقدت كده لوكا حرية محمد سبي دول مجلة دعالمي إلى بار يا رقاب سي وقت كل حرية كوا سلام دون إن قف ونحن كسو صار خلاف دولة الفدرالية يوم ما مر قبل ذي أو حرير كل شيء جاي إن الحكية إلى الحين دولة داس سيدي بدوركتها هو واحد ولا حي أيقا هذا حول حي ولا حدود ولا حدود ولا كانوا واحد ليون meelaha nabad uu ku jiray magaalada bay xukumaan maxaa kula talin lahayd si khilaaf kaasi loo saafto meelaha xukumaan nabad ayaan la fargelin waxaan ku tusinaa haddii imkii isku eegtay inta xukumo maxuu ahaay ahmed dagax maxaa ahmed dagax somaha ma yahay baxaa badoow ahmed badoobi inta abdu wali xukumo inta xukumo sheekh shariif saddexaas ta farmaaci ma xukumo فرماشي على يي دوين انه يي وحيالو يريد حكومه هذا ديستر سنتر جفرمنت شفته سنتر جفرمنت مشرتو جفرمنت هو يعني دت كده هيستا شرعيه كو سودا وا وحنا نغا هيسه ما بري سنه بري سنه محمد كان حكومه ولا كان ما حكومه لا شرعيه كما سعود وانا كم كدوني شرعيه كينو دوله نبدي كينو يو عضا ما نحكمنا ما حكمنا وين قفكو حقيقة كنا ولا لا ما كان ذيك كله وحبا نحكمها يجا كل وين يجا يكل وين فرماج فرماج اللي في حكمنا ده رواية قال استعمال الشيء استعمالية ودنا كذا ما يسنيا لكن دن صومال ما دن صومال نجاوبنا أبين ولي دن صومال موجودين دن صومال هركم بلقي موجودين تم بس سياحتي واحد يعني تودن هاي جايتستان هل كان هيجاتيا سديل لو تنصوب مقاتل ولا هدان صوب بحلها توتوسن تريغا هدان صوب بحلها انا تاع ساعات تاع ساعات قف وين في شيء ايش قرش ايش رياله تكون ولا انا رياله تكون ما قاس فراشان يا يركن مع خيره الى وين سكت يا دي كيف عندي ولي حير نوعيه اللي كان حيا مركا مسؤولين تاس واه هذا لا افرماج كان وتعمل واقع انا الى خيره كما بقى انا واود اسوح كصوب انجيل لكن ديفرنسيونس نقان غير كي سوا نقان ابينا وانا قان غير كان صاحبهم غير كان هو صاحبك بدلنا انا وانا كان صاحبك الكيبا اسك سيكتين ما دام انت واحد اسك سيكنا بوقي محمد سياد بوتا بوقي محمد سياد بري محمد سياد انا يقحون تي بلاي الصومالي بربري عذر كي سيلا مانت الصومال كو شيل الهاي فكره دي سي بوتا هو هاف تو ستوب هيم وين تشوتشينا ان سومال نبض ما انطوب انت واخا قدوميه سومالان هادين كوسو نوقونو تلي عاره او يري جبهت بان كو دواقو قرد دغن سد ارنتي سي وارتا اروح حبو ترسان يا وا دمن انا لا دمن ان شاء الله تعالى لكن سومال جبهت حسام حبل سو قادم ميس بس كلين تلي عاره ما ولا لدي ما قانا يرير كي سان قانا اما يبين الله يامن اركي لكن ما حسني لكن ارنت انا عمدن دو قبلنا عاره مو خلي سومالي نوديس قرب هالك شو كف عين حبايس لسلو هاي وانت ما نتحصل لكن وحوي وحوي أخذ زوجي ملح وين كحرنت تتكو حمالي وام ملحة شعبي ما شعبي فيش في عين شعبي غير سومالي وشعب عشور طبي حنية يعني وحوي لوديس وشان نبضك سامي يعني وحوي لوديس وشان وضد سامي سانية نختارك سامي سانية وقتها قاعد شلو كلهم أحلين لكن وين ملحة يعني وهو كان حموي شيخ مالي دنسكا دنغودو نكابدي سلطان مالي ولا عرف واحد سلطان سو شيغي مركا دتكنو ابالكودي مهلين
waad mahadsantahay gudoomiye waraysiga waan soo xidhanaa maxaad ku dari lahayd waxaan ku xidhi lahaa soomaali nabad ba u baahantay hogaam waddadii lagu jabay in la mara maaha soomaalilanda waa lagu gubtaaye ya faraa ka qaadanayna caqayre iyo yarkan weli cabdiweli iyo jamaal iyo binits aniga arga ya waxaan leenahay waryaanahay wanaag ka shaqeeya leenahay way hagaag daawadayaal intaasi ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii qofka qof ee telefishinka goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada hargeysa caasimadda somaliland waxaana toddobaadkan barnaamijka marti ku ahaa injineer faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ucid barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo khaalid fowlaadhi aniga iyo saaxiibada kale ee goobjoog t v waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo mahadsanidaada.